wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheikh Aadan Madobe ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta yeeshay kulan ay albaabada u xiran yihiin. Maamulka Galmudug ayaa laamaha amniga kala shiray la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa ka jawaabay tallaabadii xarakada Al-Shabaab ay ku burburiyeen anteena ay lahayd shirkad isgaarsiin. Qaramada Midoobay ayaa bayaan ka soo saartay abaarta ka jirta meelo ka mid ah Soomaaliya. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag waa naga intaa.